السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله مهله ومانتا وأحمالين قرحون ونركن مع إلهي ونسيي إن نود بلدجينه قارن جبنتي سراكيل حيجينا كقارن جبيي تركي سوم أكاديمي إلهي وحن كرجينا إنه عمر دير يعافمات كل نسيو دل كيرنا نونا وضيو وحانو مهد علنا يا دولة صاحبها أنها والها أنها تركيا سيدوكتهين دولة تركيا هي صوماليا وحليهن صاحب تنمو يحرير دير وكملا بقرال السنو وحن رجينا يا إن شاء الله حرير كاسمينو سيحو بسدو سنة صوص عضاء قرنية صوص عضاء إن شاء الله دولا يرعدو حرير كأنه والأركتان وحي كتر جميسا ما أنت أنجوغنو إني تركي سوم أكاديمي عن كل جن مرخاتي كنا كوضنا هاي إني قرن جميان سراكيل حجينه لباطني الصغار سنة كذب ومالين تاريخها oo kulligeen aaminsanahay inaan qiiraysannahay maxaa yeelay inay noo soo baxaan dhalinyaro 2 sano ku jiray academy oo bartay cilmiga militariga nooc walba leh iyo saraakiil xigeenno waxaad ka heli kartaa oo kaliya saaxiib iyo walaal yaad ka heli kartaa waxaan ku amaanayaa dawladda Turkiga sida wanaagsan ee waqtinimada leh ay noo garab taagan yihiin ayna noo gacan qabanayaan
inaan cagaheena ku istaagno oo aan dib sharafkeenna iyo karaamadeena usoo ceshano calaaqaadka naga dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iyo dowladdan iyo labada shacabba kaliya amni ma aha oo tababaradaan arkayna maanta kale ma aha waxa weeye xiriir dhaqaale iyo xiriir siyaasadeed weeye oo aan ku dhisnayn dana gaar aan ku dhisnayn waa idinkaga mahad celinayaa dowladda Turkiga waalahayna ah sida sacrifice kale ay u geliyeen dhaqaale iyo juhdi walbaba si Soomaaliya sharafkeedii iyo karaamadeedii ay u soo ceshato maanta waa aragtaan waxaan hor taaganahay dhalinyaro yar oo laga yaabo 30 inaysan gaarin oo haysta academy oo wadanka dhexdiisa lagu tababaray waxaa saaran waajibaad aad iyo aad weyn oo baaxad weyn waa tiraahdeen waxaad ku dhaarateen inaad dalka daacad u noqotaan waxaad ku dhaarateen inaad dalkiina difaacdaan oo dhimataan waxaad ku dhaarateen inaad wadaniyiin tihiin taasna waxaa laga rabaa kulli ciidamada qalabka sida inay ku dhaartaan maxaa yeelay daacadnimadu waa nolosha nuskeed weeye daacadnimadu waxay ka bilaabataa inaad aaminsan tahay inaad waxaad leedahay inaad dowladnimada leedahay inaad dalka leedahay oo aad ilaashanayso oo aadan dibidaabyeenayn oo aadan cadow ugu shaqaynayn oo aad difaacanayso oo aad ka ilaalinayso wax alla wixii magaxumo iyo sharaf u keeni kara dalka inaad u dhimataan hawsha aad ku jirtaan shaqo ma aha hawsha aad ku jirtaan waxa weeye waxaad saxiixdeen 2 sano ka hor inaad dalka u dhimanaysaan wax ka weyn oo lagu hibeeyo ama loo hibeeyo oo bini aadan ka qaalisan nolosha ma jirto macnaheedu waa ku mahadsan tihiin inaad u taagan tihiin difaaca dalkiina cadowga shisheeye iyo cadowga gudahaba wadaniyadu waxa weeye dalkaaga inaad jeceshahay ma aha inaad dhibaato dalal kale aad u geysanayso waana runtii wixii ka maqnaa muddo dheer naga maqnaa weeye maxaa yeelay waxaan aadnay wax ka yar wadaniyad waxaan aadnay wax ka yar qarannimo marka wadaniyadu waxa weeye waxyaabaha dalku lagu hormariyo way qofku inuu aaminsan yahay wuxuu difaacay inuu leeyahay oo ugu horeeyo dalkiisa naftiisana u huraayo taasna waxaa laga rabaa ciidamada qalabka sidoo dhan iyo qof walba oo muwaadin ah yaa laga rabaa dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan soo celin sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ee lahaan jirtay waxaa naga go'an inaan ciidanka qalabka sida soo celino xooggiisii iyo sharafkii soo celino maxaa yeelay intaas weeye inta dal walba lagu qiyaaso oo lagu evaluate gareeyo tabartiisa iyo wuxuu yahay sidaas darteed dowladdan way ka go'an tahay inaan soo celino ciidankii qalabka siday usbuucan waxaa marti noogu ahaa madaxweynihii hore ee koonfur Afrika oo yimid muddo hore 45 sano ka hor waxyaabihii uu ka hadlo waxay ahayd Soomaaliya inay ugu horeysay Afrika hadday noqoto ciidanka cirka oo waa aragtaan pilotkii ugu horeeyay Soomaaliya oo gabar ah Asli Cabaade waa pilotkii ugu horeeyay laga yaabaa oo dumar ah oo Afrika ah waxaan lahayn ciidan cir oo wax walba u dhan yihiin waxaan lahayn ciidan navy oo badda ah oo wax walba u dhan yihiin waxaan lahayn ciidan dhul oo la xushmeeyo la ixtiraamo oo Afrika laga yaqaano oo aan ku caawino walaalaheena Afrikada kale la gumaysto sida aan gumaysi uga saari lahayn aabiyaashiin waa kuwaas saasoo kale la rabaa inaad noqotaan
visionkiinu iyo aragtidiina fog inay saas noqoto oo aad soo celisaan Soomaalidii ciidankii siduu ahaan jiray waa waajibaad in saaran waa waajibaad ciidankii idinka horeeyay kulli wada saaran dawladdu waa ka go'an tahay wax alla wixii u baahan yihiin hadday noqoto tababar hadday noqoto qalab iyo hadday noqoto maxaan ku yiraahdaa wax walba inay garab istaagto mushaharaad iyo daryeel kalaba waad ogtihiin labadii sano iyo 6 bilood ku dhawaadka aan joognay inaan ku guuleysanay inaan ilaalino xuquuqda ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed waana wadi doonaa waana kordhinaynaa haddii ay yiraahdo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay ciidankooda garab istaagaan inay ciidankooda garab socdaan yaan ku bogaadinayaa maxaa yeelay hadduu dalku uusan ciidan lahayn dal ma aha sidaas darteed annagoo dhan garbihiinaan taaganna waa idinla soconnaa waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa oo dawladda Turkiga ka codsanayaa inay badiso tababarada sidaan oo kale ah inay kordhiso qalabka aan u baahannahay iyo wax alla wixii ay Soomaaliya ku tari karto si aan dib aan cageen ugu istaagno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh